munaasabad lagu taageerayo ayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay dalka Sweden. Abdulqaadir Honest ayaa warkan ka soo diray Sweden. Sabadan oo isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada kana tirsan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg iyo nawaaxigeeda laguna qabtay caasimadda labaad ee Sweden ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida maamul wanaagga uu gaarsiiyey dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Dhammaan dadyoga ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee qurbaha ku dhaqan sidii wadajir ay gacan uga geysan lahaayeen samata bixinta dadka abaaruhu ay saameeyeen. U taaniyadeynayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya wax weeye sida ay wax u qabatay dhaqaalaha, waxbarashada, caruurta agoomaha ah, dadka danyarta ah, siday wax ugu qabatay iyaan aad iyo aad iyo aad ula dhacnay. Wax weeyaan waxaa muhiima inaan ka mahad celinno wax faa'iidooyinka ka soo kordhay iyo maamulka suuban ee ka socda dalkii aan ka nimidnay. Sidaa darteed aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar oo si muhiima uga qayb qaatay abaarihii ka dhacay dhowaanahan deegaanadeenii. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa dowladda federaalka Itoobiya oo ilaa ra-iisul wasaarahaygii uu tegay deegaanadeenii, ka qayb qaatay, arkay baahiyaha iyo hawshu halkay taagan tahay. Waa inaan bogaadino. Waxaan u malaynayaa dadku way wada faraxsan yihiin dhammaantood oo taageerada inay ka wada qayb qaataan ayay rabaan. Bal eebal taageerada wixii aynu kaga qayb qaadanayno abaaraha kajaaliyad ahaan ayaad marka hore insha Allah balaanu gudagelaynaa anagu. Qofkii kale ee ka qayb qaadanayo anagana la soo xiriirayaana jaaliyadu la soo xiriirayaa, qofkii safaarad ahaan la xiriiraya oo safaaraddu ay wax u gudbinaysaana safaarad ahaan buu la xiriirayaa. Insha Allah sidaas ayay hawlu inoogu sii socon doonaa. Xuseen Axmed Cumar oo ah qunsulka safaaradda dowladda federaalka Itoobiya ee waqooyiga Yurub, xaruntiisana tahay magaalada Stockholm ee dalkan Sweden, oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay xaaladda waddanka guud ahaan Itoobiya ku jiro. Haddii aan in yar soo dulmaro, gaar ahaan aan xoogga saaro qaybta ama dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, marxalada kala duwan buu soo maray deegaanku. Qaybo badan oo idinka idin ka mid ihiina xoogaal badan baad ka tihiin. Intii ay day u diiday ama da-da dadka soo jiray xilliyadii isbedeladii dowladihii hore iyo dowladda maanta jirta, waad garanaysaan isbedelka iyo waxyaabaha isbedelay oo dhan. Qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan xubnaha ka soo jeeda degmada Owbare, ayaa shahaado sharaf ay ku maamuusayaan madaxweynahooda waxqabadkiisa iyo taageerada ay u hayaan munaasabadani ku soo bandhigay. Kulli hadda waxaan gudoonsiinayaa jaysadii aan ugu talagalay madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo ku maamuusayno xilkasnimada horumarinta deegaanka iyo arrimaha bulshada, iyo maxay dhe sida uu dalkiisa iyo dadkiisaba uga warhayo u yahay runtii qofku dayasho leh. Amaan iyo ducana runtii waa istaahilaa. Abdulqaadir Cilmi Ciise, Abdulqaadir Honesty.